سؤالها هو هري برنامج خدان كويت وسأل كعصو هذا هو اللي قف مدش yes حرفت كله أو أنفنك هين بالقوي اللي هما تقبل نسام اللي قاعد صدق إن الغبطه أو رودو هولي بتعرف تدور محد دوران لهذو نبى مسوح عادية إن أنا هذا كهر مقلي مسوح شيء كأذو سمي صطي مسألة قاسمي إن أتقع أنت هذا كقدم حكي ترى yes قاعد تي أنا سكودي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ما نسيت دعوة ملك سدني تعرفين كتشوكتان ومركان وقال سب سيدوا صاحب يلا مركز الكوري سنة سوما تردي توعن كاو سنة دعوة هرتو ورنتي مقال كان اللايك هرتو بوكينا فيسبوك عبد السلام حمد دكو سبتنا وحن كاو سنة دعوة ويقعد عدسي موقتاي ما إيجاها وحلس قصص بيها حسمي تري موقتاي فالدعوة إنا مقران ساي لايك هرتو فلو كريسو سو كلا يوتيوب انت مباريس وسكراب تنات وسكراب كريسو أبدو ما حسنت ما أنت وحن دي وضع وريسي هاد يأذو حيسة بطن وصوكو كوي وريسي قوحا قاضي وراشين هود ما شو إنا يوتيوب كاد هالكن صوري قايا صورة كلا عوان كايد كل سوى داقو واحن رجيني يا يوتيوب كيدا إنا تصدم كون بمريا يا ديراد إنا تبقول كون سبسكرايب تيك توك كيرسي ساو وإنا صومر دي وراشينا وإنا وحيا بطن قبطي وإنا نتد بطن وعانا وريساتي وإنا نتد بطن مكران ساو وحيا وكا قرصونا وصبر نكتي ولي وكشي ترشاد طاوضي وريسي قانا وحيا بطن وعادي كارينا أيو كو صبر نكتي ashku wad waxay tahay ilka xasash waligaa miyuu xadiri talabaad waxay tahay ilka xasig isagu ma is xalaalay yani isku day ama is xalaalay hadba sawt qaano su'aash kale sadexaad waxay tahay ilka xasay imsa xabadood ayaa ku dhacay marka wareysigana part 1 iyo part 2 iyo part 3 uu leeyahay aniga qudhayeen fiidiyadan halkan idin ku soo wadaagayna waxa ka dhigtaan part 1 iyo part 2 haddii ilaahay ka dhigo hatta waxan part 1 iyo part 2 idin ka dhigtaana wareysigan oo dhameystiran ina part 1 iyo part 2 idin ka sameeyo oo YouTube kiga Facebook kiga soo kiray labadana walaashay waxaan tii ka codsanay inaad subscribe saartaan oo 100 kun follow subscribe gaartiisan haddii Facebook ka daawan soo hodma show ayaa soo gelisay wareysiga soo aan anigu soo koobay oo aan yar yar idinku soo qaatay aan isku soo bandhigay wayahay aan wada daawano muqaalka su'aalaha ugu horeeyay barnaamijka dan kuwii doos ilka casow adoo waliga qof madish kasoo taas arinta su'aashaas kama jawaabay maay kama jawaabi karo okay ilka caasi su'aashu ugu horeeyay waxa uu aanu kama jawaabi karo oo aanu inaan qof dilay in kale kama jawaabi karo hadaba ilka caasi u dilay in kale xagga dambe ayad ku soo ogaan doonta lagu dhaho xirfad kale oo aan fanka ahayn baa lagu yeeliyaa maad qabanaysaa ama laga codsado inaad qabato oo lagu dhaho waliba taariikh doora maxaa dooran leedu waxa yar badan baan jeclahay number 1 horta inaan wariye noqdaan jeclahay wariye noqdaa jeclahay tan baa ma soo waxa okay wax fanka ka baxsan hadii ilka casa lagu raaqabo maxaa jeclaan lahayd inaad qabato waa su'aasha labaad wuxuu ku jawaabay waxaan jeclaan lahaa inaan qabto inaan wariye noqdo okay inaan soo gudbiyo qotor ku tan baa masaa wax caadi ah inaad aan hadda ka hormaqlay masaa sheeka adigu sameysatay masaa laga sameeyay inaad gacantaada isku gudbi maxaa ka jira yes gacantaada aan isku gudbi waxaan xasuustaa waxay la joogay loo wiilo adeeraday oo laxmi ay dhaleen kabakabu halkan aad baan uga salaamayaa lafti galabdo maxamed aadan aadi aad baan halkan uga salaamayaa warta dhoblaagteed aan isku guday okay sakinta tobas ninkii soo gaaray waxa weeyaan malaynayaa in aad iyo aad una sii badna waqtigaas waxay sakin waxaan xasuustaa aad billi ku dhawaad ku xiran kareysa saddex bilood ka dalooshay lahaan jirtay jandi bihay mid maaroob jirin waxaan min noqon jirin ya kin jiraada tobas marka waxa la joogay kabakabo iyo maxamed aadan aad arkay laxmi dhaleen waxaan halkan ka salaamayaa ugu soo maray abis maxamed aadan naas bula abis iska socal jiraada waxa ka jira inay xabada ku dhaceen hadda goor xaas keenay wow waxaan ka imaaday horta waagaan yaraa ma qalinaa hadda koor aan ku sheegay laakiin waaga yaraba waxaan anoo real anoo aad u yar 10 jir ah waxaan ku dhahay dhageyso ayaan waxaan noqday businessman inaan mar walba de aniga waad ilka caase waxa uu sheegay in saddex habood ay lugta kaga dhaceen wareysiga qaybta kale labaad inuu sidoo kale dilay ka dhigo oo aan idin wadaagi doono cilad farsamo jirta awgeed xagga kamaradda